ينبا ايان في اخر ثبان من ان لهان دبلو جيزا daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij aanu ku eegayno aas qaran oo magaalada Hargeysa lagu sameeyay marxuun injineer Axmed Cumar Xasan Guuleed oo magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Aaska marxuunkan waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida, xubno kala duwan oo ka socda xisbiyada qaranka, shacab, ganacsato, aqoonyahan, culimaadiin, abwaano iyo dad fara badan oo iyagu kasoo qayb galay aaskaasi. Jinaasada Allahu naxariistee marxuun injineer Axmed Cumar Xasan Guuleed ayaa lagaga tukaday mid ka mid ah masaajidda waaweyn ee magaalada Hargeysa, waxaana madaxdii kasoo qayb gashay halkaasi ay ka akhriyeen taariikhda marxuunka. Daawasho wanaagsan aaska qaran ee marxuunka loo sameeyey. inagana ajir iyo xasanaad inaga siiyay dadkeena goorta maartay jinaasadiisii kuna soo tukaday soo raacay ehelkii iyo qaraabadiina samiriyay. Imaan Allah ka siiyo sidaasina Allah ugu rajeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ku tacsaynayaa reer maxaan ku idhaahdaa Xasan Cumar Guuleed oo ka dhintay Xaaji Axmed. Axmed muddo waxaan xanuunsanayay, waxaana ka muuqata meesha waxaa la yiraahdaa dadka qaarkood waa awliyada hasoon inuu yahay ehel khayr. Dadka meesha ay isugu yimi wali maan arag aas intaa la eegay isugu timaado. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Intu xanuunsanayay baa kolley dunuubti laga jaray. Waa loo ducaynayaa inuu ehel khayr u aamusan oo afkaaboona muddo samar ayuu waayo xanuunka ku samray. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Samar iyo iimaan iyo tacsidaas iyo dhammaanteen aan leeyahay ku samra. Qof walibana wuu dhimanayaa, laakiin isaga aaska iyo galbiska u dhacay intayna badan uma dhaco. Saasi baan ku samraya lagu samraya. Asalaamu calaykum. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaynu marxuumka halka ku dhintay Axmed Cumar Guuleed waxaynu leenahay Ilaahay naxariis sanaha ka waraabiyo. Hadoon wanaagsan buu ahaa, qoys wanaagsan ka soo jeeda Soomaaliland oo dhacaana iyo dhulka Soomaaliyu degtaba. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto qoyskii iyo qaraabadii asxaabtii iyo ehelkii uu ka tageyna iyo Soomaaliland oo dhanna. Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Allah naxariisi jannada ka waraabiyo. Axmed Cumar Xasan Guuleed oo ahaa injineerkii drainage-yada magaalada qayb badan dhisay, Ilaahay naxariisi jannada ka waraabiyo. Dhammaan qoyskana sabir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan anigoo afka ku hadlaya reer Cumar Xasan Guuleed in alaaliye intii aaska kasoo qayb gashay aad baa u mahadsan. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa aaska marxuumka Axmed Xaaji Cumar Xasan Guuleed, qof wanaagsan buu ahaa. Inta aaska kasoo qayb gashay markhaatiga ka ah maanta markhaati weyn baa u dhacay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Inna ilaahi raajicuun. ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Axmed Cumar Xasan Guuleed. Reer Cumar Xasan Guuleedna ilaahay samriyay iman ka siiyo iyo ehelkii iyo qaraabadii asxaabtii uu ka baxay marxuunku. Marxuunku nin dadka ku qaaliya buu ahaa, nin waqti badan injineer shaqo badan soo qabtay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samriyay iman siiyo. Sanadadii u dambeeyday isku kaam baanu ahayn halkaa dee hotel Guuleed iyo dee xaruntoodaasaanu wada joognay. ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabinta uu ka tegeyna samri iyo iman ha ka siiyo dhammaantiinba. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Axmed waxaa lagu xasuustoo dad badan way ka sheekeeyeen. Maanta Axmed ilaahay waxaynu baryanaa inuu ilaahay Axmed wax walba u fududeeyo, inuu ilaahay su-aasha u fududeeyo, ilaahay inuu qabriga u nuuro. Dhammaan qoyskiisii qaraabadiisii uu ka baxay iyo asxaabtii
dhamaan samiriyey miyan baan ilaahay taxsiibaynu ka dirayna axmed wax badan baynu ka xabsan doonaa bismillaahi raxmaanu raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin taxsi weyn baynu joognaa waxaan halkan taxsi tiraayeen la u dirayna qoyskiiyo qaraabada ilmo cumar xasan cumar guuleed ilmo guuleed oo dhan iyo ilmo faarax waxaanu leenahay axmed marxuum axmed ilaah naxariisto ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo caawa jimca weeyaan oo habeen wanaagsan buu godgelayaa axmed wuxuu ahaa nin weyn oo injineera oo qaybta injineeriska weliba drainageda ku takhasusay nin weyn oo bulshaawiyo ahaa oo hargeysa caanka ah marka waxaanu si gaar uga taxsaynaynaa ilmo cumar guuleed dhammaan waxaan leenahay ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم إلهي وحان أحمد عمر قوليد وحان إلهي وبرينا إنو نحرستي جنك ورابيو تاريخ دي سيدة والاق الشيكيو وهو هانين دي متعلمة وحبضان نصو قبطي ما أنتنا وحقوله بهاي وحوي إن إلهي لو بريو إيان انتين النول عين كو عمره قادنا أحمد إنو دين نوينها وحدك قرانا سادتك كسو قيب قاي rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxa la yiri jinaasa la soo mariyay dabadeedna waxay dadkii yiraahdeen nin wanaagsan buu ahaa wajabad buu yiri haddana qof kale la soo mariyay nin xun buu ahaa wajabad buu yiri marka waxa weeye qofka waxa uu markhaati furaya ciddii uu la noolaa iyo siduu ahaa ilaahay waxaan ka baryayaa dee taasoo dadkii oo dhan way soo gelbiyeen nin wanaagsan buu ahaa in uu ilaahay godkana u nuuro dhammaan ehelkiina uu samiriyay imaan ka siiyo oo cali cumar guuleedee ugu weyn yahay iyo dhammaan reer cumar guuleed oo dhan iyo dhammaan dadkii uu ka baxay iyo dhammaan ummadda muslimkaaba inuu samiriyay imaan ka siinayo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh bismillaahi raxmaani raxiim innaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun waxa aan maxay ahayd ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaa axmed cumar guuleed inuu ilaahay naxariis janna ka waraabiyo halkii uu ka baxayna samiriyay imaan uu ka siiyo cawalna khayr qabana alla siiyo taariikhdiisii waa laga sheekeeyey laakiin maanta wuxuu u baahan yahay in aynu maxay ahayde ilaahay u barino inuu u dambi dhaafo ilaahay waxaan ka baryayaa intii iga horreysay u ducaysay iyo inta iga dambaysaba inuu u aqbalo ducaaday ugu ducayn doonaan ilaahay baynu naxariistiisa maxay ahaydey u weydiinaynaa ilaahay baynu kaga tegaynaa axmed injineerka kulli nafsin daa'iqatulmowt qof kasta iyo noolo kastaaba geerida waa dhadhaminaya maanta waxaynu joognaa aaskii in cumar axmed cumar cali guuleed oo qoys axmed baa qoys ballaadhan oo reer cali cumar guuleed dhammaantood waxaanu ka tacsiyaday inaa geerida ku timi wuxuu ahaa nin injineer ah oo taariikhda somalilan ee injineerinka wax weyn ku leh sida la sheegay wuxuu ahaa ninkii injineerkii ugu horreeya drillinka amaba drill stageka sameeya marka waxaanu jecelnahay insha allahu dhammaan reer cali cumar guuleed iyo qoyskii iyo qaraabadii ka baxay waxaanu ka tacsiyadaynaynaa samiriyey imaan baan leenay kullu nafsu daa'iqat almowt ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo axmed cumar xasan guuleed oo maanta aaskiisii aynu joogno qof kastana wuu dhimanayaa maalin buu leeyahay maalintiisi bay noqotay axmed cumar xasan guuleed nin injineera ayuu ahaa allahu naxariistee dadkii halkan joogana waxay isku raaceen inuu nin wanaagsan ahaa waxaa kuu sii caddaynaya inuu nin wanaagsan ahaa halkan isagoo drailinka magaalada hargeysa sameeya ayaa la qaxay dadkii shaqaalaha oo lacagtii la siin baa la qaxay isagu wuxuu sameeyey intuu dabaylka tegey ayuu halkaa fadhiistay dadkii wax ku lahaayoo dhan dhammaantood bari iyo galbeed qof kasta meeshu joogo ayuu u yeedho dabeetana wixii ay ku lahaayeen halkaas wada siiyey waxaa kuu caddaynaysaa inuu nin wanaagsan ahaa taasaaba kuu caddaynaysaba naxariisii jannaa ilaahay ayaa ka waraabiyay reer cumar xasan guuleedna ilaahay samiriye imaan baan leenahay dhammaanteen ay naga siiyo bismi illaahi raxmaani raxiim aga waxaynu joognaa aaskii axmed cumar xasan ilaah u naxariiso naxariisii jannaha ka waraabiyo gabaygii waxba kama hayo haddii beedankee leeyay waxa haddii beedankee gabay tacsiya buu ahaa waxay yidhaha geeridii xusii sheegayeen gacan ha way yidhaha lix haloo wada gaar ha gacanayay mooye godka lagu janeeyo ilaahay u naxariiso naxariistii jannaha ku waraabiyo waxba ma xusuusan karo nin qaaliya buu ahaa waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa
geeridii naxdinta lahayd ee saaka ku timid qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan geeridu geeriyooday injineer Axmed Umar Xasan Guuleed oo runtii ahaa injineerradii hawlaha guud ee Hargeysa dhisay waddankan aad wuxuu ugu soo qabtay nin naxariis badan kalgacal badan qof aad u wanaagsan dhammaan waxaan ka tacsiyadeynayaa reer Soomaaliland marka ugu horeysa isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jiro turfurtoosi geeyo waxaan si gaar ah u tacsiyadeynayaa dhammaan reer Xaaji Umar Xasan Guuleed oo u horeeyo Cali Cabdillaahi dhammaan reerka oo dhan ayaan ka tacsiyadeynayaa asxaabtii ehelkii iyo carruurtiisii uu ka tegay Ilaahay si miriyeeman ay naga wada siiyay innagana jannada turfurtoosi aynu geeyo waxaan halkan tacsi uga dirayaa oo Ilaahay weydiinayaa inuu naxariisto injineer Axmed Umar Xasan Guuleed oo runtii ahaa muddo karkii reer Hargeysa iyo reer Soomaaliland waxa la Umar Axmed wuxuu ka baxay shacabka reer Soomaaliland oo dhan Ilaahay qabrigiisa ka dhigo qabriyada jannada ka mid ah Ilaahay su'aashana ha u dhib yareeyo waxaan halkan tacsi kula wadaagayaa reer Umar Xasan ku dhammaantood Cali ugu horeeyo waxa la Ilaahay samri iman ahayd ka siiyo marxuumkana ha u naxariisto asalaamu calaykum inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ilaahay subxaanahu wa tacaala samariya baan naga siiyay walaalkeen oo halkan saaka ku aasayno injineer Axmed Umar Xasan Guuleed ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u nuuro sakaraadkii uu dhaafay ilaahay su'aashana ha u dhib yareeyo innagana ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga daba naxariisto waa jid aynu wada marino dhammaanteen aynu ku wada xukumanahay ummadda muslimiintii ay wada rumaysan tahay ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay u naxariisto waxaa kaloo aan ka tacsiyeynayaa dhammaan madaxda reer Soomaaliland iyo gaar ahaan reer Umar Xasan Guuleed waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ajriya xasanaad ah siiya isagana dikana ilaahay samariya baan ka siiyo innagana ha inooga daba naxariisto inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun ka muslimiintaana geeridu waxa weeyaan waa in lagu taabino qaato waxa weeyaan qofka muslimka ahay geerida noocaas qala markuu la arko rasuulka sallallahu alayhi wasallam muddo dheer baa laga dareemi jiray wajigiisa geerida qofka markuu saas kale geer u yimaado marka waxaan nagaraa inoo digniin bay noo tahay ilaahay aanu naxariisto innagana tadabur iyo waxay noogu fina cibri qaadasho inna ilaahi wa inna ilaahi raaji'uun Axmed Umar Xasan muddo konton sanadood oo aan aqaanay ilaa yaraantiisii labadeeda cayalood baa asxaab ay ahaayeen nin wuxuu ahaa nin loo dhigaa jirin naxariis badan aad iyo aad u naxariis badan aad iyo aad u ray wanaagsan aad iyo aad u maskax wanaagsan wanaag uun weligii lagu yaqaano ummadda reer Hargeysa iyo ummadda aragta oo dhamee jeceshahay bil xaqiiqa abii iyo hooyadii isagay ugu jeclaayeen sida dhabta nin maalinka maanta qiimihiisa aan la qiyaasi karayn buu ahaa dhibaatooyin baa soo gaadhgaadhay waxaa la yidhi nin ifka lagaga jaraa nin aakhira lagaga jaraa waxaad moodaa in ifka lagaga jaray nin aan laga quusanayn oo fiican oo dad oo dhan ugu wanaagsan ilaahay naxariistii jannaasi ummadda ilaahay oo dhan ba u jecel inana aamiin baynu leenahay injineer Axmed Umar Xasan wuxuu ahaa saaxiibkay wuxuu ahaa nuwaalkay aanu ahayn laba faamili oo saaxiiba nigahdo reer Shakhnaay iyo adeer Umar Xasan reer Xasan Guuleed Axmed min qaaliya buu ahaa ilaahay naxariistii jannaasi siiyo qarag Soomaaliland oo ilaahay sabri baa ka siiyo gaar ahaan faamiliga uu ka dhintay Xasan Guuleed ilaahay sabri baa ka siiyo hooyadii iyo walaalkii waxaan ku leeyahay Cali Umar Cabdillaahi Umar iyo dhammaan reer Umar Xasan oo dhan ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo injineer Axmed Umar Xasan Guuleed ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo injineerku runtii sida la sheegay taariikhdiisa wuxuu ahaa injineeradii magaalada Hargeysa drainage-ka ragii dhisay buu ahaa injineeradii dhisay buu ahaa wuxuu ka soo jeeday qoys aad iyo aad u qiimo badan oo reer Xaaji Umar Xasan Guuleed dhammaantood ilaahay naxariistii jannada abihiin ilaahay ka waraabiyo isagana ilaahay uga daba naxariistiyo dhammaan ummadda muslimka ah ilaahay uga naxariisto waxaan tacsi gaar ah u dirayaa qoyskii uu ka baxay Umar ugu horeeya Umar Cali Umar ugu horeeyo ayaan ka tacsiyeynaya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un isagana ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin daa'iqatul maut Axmed Umar Xasan ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo aniga isku kacaan baan noohay walumeel aad oo asxaabo baan noohay ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo ilaahay qoyskii reer Umar Xasanna sabir iyo iimaan ka siiyo
يعني تو كتجي سمير يعني لا هي كسيو لا هي نحرستي كنا كورامي وأود عيني إنا قفك قيمي أو حلقو أقلو قيمي أنا تدك يسوي مدا حباشي سكسو قريب كلاي إنه قف ونعكسنا ها هو آخر يسوي ونعكسنا هاي وعلى الله إن الله وإنا إليه راجعون إلى يستمري من لما رأي نقصي والسلام عليكم الله وإن إليه راجعون كل نفس دائقة الموت إلى هنا حريستي شناك ورابيو إنجنير أحمد حمر حسن قوليد نوانا أكسنبوها نين آدو قاريوها إنجنير كي هولا قود المقالة درين راجك ورسيبوها إلى هاي وانين قرن كسوميالنا نوردن كبحي وحاد وانا قيساك قرن إسادات كبضان مقرن إسا صغير يا كبير بلا حباش يسوقيمي إلى هاي قد كهو النورو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيام بأيام دوني آخر ثبان من آن لهان دفتر لوغ إذان